عبد إنان إسقرصنو أو ننقف نول أشيغن أنا إيغتمي. السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتي وعنا ونرسين دي هانتي باخير تقالي قمي قسنك دعالي ساكت شفتان ولكن هلا برعو بلوي دي ليسو دي وادا إن كلي أردتان دوحي نغطي عرين مدى الصوماليات معنا مدى حكي الرقتي إن إنكستو دتكو أيوكا رابحان صدح قيبوض gabadha raacsan iyo wiilka raacsan ee dhaxdhaxaad ahayd ama madax faraax kula jiray een arinta waxa kale oo sii dheer in noqoto arinta musasal aan dhamaanayn sidoo kale aan filayo een inuu halka ku joogsan doono laakiin si aan isleeyahay niyo mala cabdicisna uu soo hadli doona macnaheedu isna uu soo jawaabi doona maadaa iyaduna muqaal soo duubtay kullisna uu soo hadlaya qasab een waayo sababtoo ah iyadoo in badan aamusan dhow jeer soo guba jawaab u hadlay marka qasab kulli uu soo hadlay wasan u badinayo ama sidaan u fahamsanahayba een waxa weeye marka Cabdiciise Ajun la arko waa la rumaysanayaa marka iyada la arkana waa la rumaysanayaa sababtoo ah marba midka kale waxa uu la imanayaa wax bulshada Soomaaliyeed ka gadmaya ayuu la imanayaa taas macnaheedana waxaan oran karaa mid walba wuxuu ka hadlayaa waa run sababtoo ah waa dad iyagu wada joogay mid walba wuxuu sheegayaa intiisii wanaagsanayd mid kastaana wuxuu sheegayaa intiisii xumayd ma oran karnaa laakiinse Safiya Tusmaan muqaalkan dheer ay soo duubtay halka saacado soconaya waxyaabo badan iyo qaladaad ay ku leedahay baa ku jira oo ay ku soo dartay ay qofku waxa quruxan wax ku qaldanaa inuu sheego waxyaabo badan oo iyadu qaladaad ay samaysan aqliga bini'aadamka aan geli karin bay qiratay halka waxyaabo badan ay ku eedaysay Cabdiciise Ajun si kastaa ay ahaataba waxa weeye muqaal soconaya hal saac iyo badh laakiin dafin hindiya iyo fan brush ma daawanayno waxaan doonayaa bal inaynu daawano ama isla dhageysanaba in yar oo soo jarjaro si weynta ugu macquulsanayd bal marka ilaa dhageysta muqaalkan kulli waa soo wada aragtay laakiin aad buu dheeraa in ka mid ah weey Ramadaan aan idinka qasay bay noqotay Ramadaan mubaarak Ilaahay kuwa soonka iyo salaada ka aqbalo Allah ha inagu daro kumanaanka naarta laga xoreynayo Rabbi ha inagu daro waxaan doonayaa aniga oonan raalli ka ahayn maanta inaan halkan soo fadhiisto ay Ramadaan tahay aanan rabin kayskan inaan ka hadlo sideedaba discussing-ka ee dadka wareeriyay haddana waxay noqotay wax laga maarsamay waayo maanta inaan hortiina soo fadhiisto kayskan hadaan idhaahdo haddu dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid kama gayoodayno waa long story aad bay u dheer tahay wax badan oo runa jira wax badan oo beena jira sax wixii rabbi ogyahay qisada aniga dhinacayga aniga oo ina iga ahayn aad kala rogataan halagu soo jawaabo hadna intan tiri haddana intaa ina iga ahayn sidii allaygu ogyahay saydhkayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo waxaa la yidhi tusmo mar khaatima haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato guur la ii soo maleegay barnaamij laga soo shaqeeyey wax maxaan kula tiimaysan wax ayuu horta waxaan ahaa laakiin muhiimaddu waxay tahay waa run mar khaatima haysto ilaahay aan ahayn waxay qiratay inaanay maqraati haysanin Safiya Tusmaan waa kow aan ilaahay ahayn waxyaabahaana dhanna ay tahay waxyaabayada loo soo maleegay oo si yar oo fudud ayuu ku dhacday anaha dee ku qaldantay soo ma in dee wax la soo maleegay oo si yar oo fudud iskaga dhacday oo iskaga gashay way ku qaldantay soo ma marka qaladkeedii bay sheegtay sidoo kalena waxay sheegtay ka run sheegtay inaan imaqraati haysanin waa bir Ramadaan bay tiri beenidii ma sheegay marka that's right waxay sheegaysaa waxay ku qaldanayd ana aqliga bilaadanka aan galayn laakiin iyada ka suuroobayna samayso iyo waxyaabaha ay ku dacwoonaysaa ee lagu sameeyay qaladaadka ee uu qarinayo matalan Cabdiciise Ajun marka aan isla daawana waa run meesha ma joogin anigu Cabdinuur Deljir nin la yidhaahdaa isoo qaban ilma u soo dhalay saad idinkuwa meel walba walqinaysaan maalintii aan mehersanayay meesha laygu mehersaday ma joogin maanta hadduu yidhaahdo la yidhaahdo qaadigii yar maqraatigii keen ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo because ma garanay eeg hadda waxay leedahay deenin hore ay mehersaday carruur baan u dhalay dadkii qaadigii keen haddu maanta in karo de ma garanayo sababtu haddii because ma garanay midda meesha talax weeye horta badana ina talka lagu meherinayo meesha taas ma moogti waayo waxay maadaa inanka iyo wadaadka meherinaya iyo maqraatiyaasha iyo inanta dhinacyada ra ka socda intaas isku timaada inanta haddii la yiraahdo maqraatiyaashi keen ma garanaysay yadu de runta de ka hadalna weey laakiin waa loo joogaa meesha weyna u joogaan dad iyada xaqeeda ka socda oo ka masuula marka waxay leedahay daanu shaqsan waxba kama garanayo laakiinse shirkada Cabdiciise Ajun macnaa xaqiiqda ma waxba kama isu cunbay daba ka wada anta xaqiiqani cid kama isu cunin
وانا اسمير سنني تيسغانا نو تلا سارت وا كو مير سنيا قف بلا كيسدا بو كو سوو هادي اسغا كنسدي مرخاتي اشي اسغا كنسدي اوداي وسغو اي دي بي ان بان لا حدن وكيشاي مهركاي غسدا بو كو دحاي سيدي سنه ليغو قبي علمنا ان كو دلاي وا نيكي هوري شي انا اسقرسنو او نان قف نول او شيغين انا ايغا تيمي مرادان نيكا هورا ان سيدي سنه سقمني علمو دلاي انو كلا دمااناي abdi ciise inay iskuur seenay waxaan go'aansaday inaan isqarsano oo aan cidna u sheegay sababtoo ah maadaama anaga aan hay laba qof oo ayagu wax kasta isla wadaagay sida ku qurux badan ay u saaseen ma garto ka hadlo waayo ayaga wada socday ayaga xiriir wada sameeyay ayaga wada hadli jiray miyey ino soo dhigi jiray maraha maanta aan la hadlay laba saacado waxaan la hadlay miina la maragsan waa maya ma ay wanaagoodii baraarahoodii lacag ay isku dirayeen iyo lacag ay ku doonayeen iyo jacaylkoodii isku dhaarashadoodii ba deeg waxna ogeyn isagoo dhaaranaya wuxuu ku dhaaranayay kitaab waxa ay show waqti hore ah waa tan sheegisayada oo ku dhaaranayna ku jecel sababta waan yaabay ninka gabadha sidan isku dhigiin ee shiin culay warsiye ee wardad warsiye ee meel kale ee warkiisii yaalo ee macna intaaba hadal qalafsan ku hadlay laan gabadha ma qabo siduu ugu dhaaran karaa inuu jecel yahay waan yaabay aqalkay gali weey shoo waqti hore ahayd ba way aniga ehed qofkii ku dagaalantay inaan cidna maqlin een maalin maalmaha kamid uu soo baxay wuxuu yiri gurigiisu ka guuray waxaan ku yiri guriga maxaad uga guurtay wuxuu yiri guriga waxaan uga guuray magaaladayda waxaa soo baxay niman suudaaniyeed oo 20 ginii la siiyo oo qofka sida aad rabto adigu kaaga dhigaya subhanallah ama ha kula joogo ama ha ka maqnaado qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan waxay sameeyaan black magic madiiday sameeyaan sixir bay sameeyaan qofka waxay ka dhigaan qof saad doonaysaa kaaga dhigaya oo dabadeedana gabadheeda gabdhii saaxiib kale ahaay oo dhanba nimanku isha ku sameeyay marka waxaan u baqay naftayda maalinta dambe wuu soo wacay wuxuu yiri kitaab quraan soo qaado uu ku dhaarinayaa waye kitaab baa la soo qaaday hadda aanu dhaarto oo aanu ku dub iyo diir u kala baxo adiguna aad ila googoojida kitaab soo qaadaan salaam dhammaan isla dhaaran ana waan dhaara soo ina dhaarta qasab ma aha adiguna ku soo qaado had ku dhaara wayay weydi kow igu dhaaro inaad jeceshahay waa kow laba ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso waa saddex waa laba saddex ku dhaaro inaad noloshaada nin la hadlay ma saa nin la hadlay waa nin igu waa wayay ama saddexdaas baa aha tiyash way istaa bii isu saddexdaas iyo tiyash wayay saddexdii baan ku dhiftay waa dhaaf kitaabka quraanka baan gacanta saaray isagana inta in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay nambar saddex hadii corona halka karantiin uu igaga dhigo caruurtaydii waan ka xidhmayaa ana don't have excuse aan i joogto ugu bad xidhmaday haddaba waan u dhaartay inaan u imanayo beti laakiin se markii dambe xanuunka corona ayaa i saameeyay muhaalka waan soo jarjaray kadib waxaan ku yiri haddan Egypti imaadan kuugu imaado caruurtaydu waan ka bad xidmaya xanuunaa jira corona jira ma ku iman karo maxaa xaaladeedna wuxuu uga bilaabay halkan ay leedahay soodigii dhaartay oo uu kaga garheliyay uu dhaartay runt ay u dhaartay runtahay de marka maxay ku qancisay maxay is kala yeelay habeen kaasi cirka biyo kuma hadhin habeen inaan kaasi sidoo u xanaaqay abidkiis uma xanaaqin wuxuu yiri ma kitaabkii quraankiiba ku celin waayay ma intaad kitaab quraan ay igu dhaaratay ayaad igaga baxday oo in kitaabka quraanka aduunka hayn waalin waay aduunka maxaa ku celiyay ba wuxuu yiri waxaan doonayaa waan tagayaa horta kaarkaygana waan iska kansalayaa hargeysaan tagayaa tagidana waa gaar macnaha waa soo jaray theory Egypt aanay lahayd ma imanayo waxay ay noqotay inaanay muddo weyga soo wada hadlin mudawiga kadib markaa inay soo wada hadlin maalinta baa ay soo garaacay wuxuu ku yiri macna haday hawshi hore baajiyeen wixii wadanka waa ka imanaya wadanki Egypti dalki ma doonayaa imaado maga halkaas ka bilaabaysaa bal aan dhageysano moodinaan iska leeyahay waxaan aan ma doonayo inaan sii joogo wadanka ma doonayo sii joogo laakiin adiga waxaan ka rabaa $5,000 inaad siiso $5,000 baan ka rabaa adiga inaad soo dirto ilaahow sooniyo salaad hayga aqbalin haddii aan inaan ka qowlkiisa qalbocinayo wadaaraadu aad taasna waayay $5,000 inaad gacantayga saarto waxaan tagayaa Hargeysa passport-ka Soomaaliya ayaan qaadanayaa waxaan u sii baxayaa Turkiga waayay
وأنا أقول لك إن كملان بابا كشرتي قطط كي هوري إن كوما إيمان كرو وحا كشرتي I don't have money. مركي وراح كنت ركوما إيمان كرو أو إيشبتي كوما إيمان كرو صاب تو على عقنا ما هيو حنوك كرونا واتشرا وبتك كرونا كحلم يا مركا ما إيمان كرو مركا مركي دبا وي كدي بوصاغر كل واحد دبا شكوني صادر العقلان بابا كوجي إيمان كرو وعي حتى أنا صاب تو قدر تواحي العقلان بابا كعبني سي بس حتى أنا العلاني ذاك عبني سوسيج العقوي دي يدي الله حتى أنا عكستون كوي من لا بيسكشن كوي دي بس أصادرت الدنيا إلهي لا بكون إيه شم خلاص كل شن كونه دولار حقيقة كنا ساعدنا حلو سواء معه تواندي فري ما هم يلقون كون كواي يوم هيو إيو لكن I have no power أنا نكايس كده دفاع هرتا إن أردنا وارن أد ودر دور خضب بنك هذا ليا وأنا سواق عذنين واحد شراء إن أي كوسا درتي إن حتى يدا يسكت داي أصحاب تيدا صور هذا أوسا دردرين هيسي أو أركي إن والله مع الكون على مال دقيا أو يكسر سبي سيدات ككلام واحد شرتا إن حتى مر أي سكود عين أو أي سكو حناقين أو أي كأمستي إنه مقالدر أما مقالدر أو عط قرا على أوسا قري أو كل يهاي نرش هذا إيه مستقبل كهذا إيه شرف هذا إيه دوليمات كوه واسدي إيه دوشيك تي هذا كان عودك تي تحسنا يكون كل فتة صفية تسمو إن النرش ويدو أما أجتشو هبين كشيدان كو خرحي بس أي كان نرش حق ربي واحد صفية تسمو هذا اللي ده كتشري هذا الأه وين يهرش تجنان دهنا وين أنا يهر فريد دهنا أنت إلى هاي إيه قري هذا أنا أودي منين نحذن يوضن حنون معناها هدانا أريد أقولي إذا أنا وضن حنون وقول لي مانين والنار هاي معناها حق الربيب أن كان نار هذا مو يي نار الله يقومت تلقيني وأصل هذا الكذا يود يسي إن وحوي صفي تسمع مقال كذا ما كده دعوة ذي وحوي أكيد أما مقال كذا كده هني إن كرسوني بطن كرسوني صاحي نيد عارنا يسا يكون عارنا يسا إن صان يسرى دي لهاي جماعة قبله وأه أرين أدو أذق إن وحوي يسدوك كله إن صفي تسمع أورك قفك هاللي يوأكتي معناه هو يأورك كهاللي سه أيوأكتي هرت أنا صفية تسمى مدة ليه هاي مدة ليه حوي صفية تسمى أول هر أذ منا قرطة ما كهالله ما قعدنا يقوم عصبين وان كورة يحتمر كرجيسة أيكو حرنيت لكيسي واحد حسستع أن ليه صفية تسمى ما مركي هرة سمعتها شلي أما مالتي هرة والله باتك عش علي أنك هجتها غير ويني إن واحد كوجو برتاي رمهن يهولهن أين أذ كوجو سي برتاي إن أنكوا جوتش على هذا، أنكوا احترامه، أنكوا أوجاده، أنكوا قدريه موي، عدكوا كنا عيسى، عدكوا فقوق عيسى، عدكوا كل بيسى، أنت أستانا إن أنا يشرين، أنت عد سمعنا سا، إن أديت بوم عزيز أصحاب تقالجا، مقال كان عد كود دارنا كل واتصدى وتباب في ليا، نمط سمعنا وضع ركتين، روح في ليا كل وسوي جواب دارنا، عبد عيسى عشون صار في ليا، وحنو بدني أولي بقول كي بستيت، نزوج جواب دارنا، بس أقول روح يرادو ويرارك دارنا كل ركتين دوارين دتك يوم نمط سمعنا دبا. جهة وريريسي وانا مدل اسكو دوغييي با كلي با مرها ديسا في تسمى صوا هذا الشي ان هذا القرقا كو ايه كادوان جي عليسان لها بلسي كل مد ايه كان يسماها مربا مد باسود جوابيا هوا وبدنانا جوابا هوا وبدن عبد عيسي ان انت المغال مغالكا كو حيو كل مدونو واحد يقيت اقيا سيدا يا امانا الله بلسا عرنتان محاد كفهانتي عرنتان واحد كفهمي ان اي صفية تسمى اي كو الدو معنا هو سحرنا وانا الله يفلي تاسان كفهمي wixii kale aad ka faahanteena xaqoosad igula wadaagi doota every person kasta isameenaysa marka dabay u sameenaysay video call iyo muqaalo iyo waxyaabaha shaxuma oo sharafteeda u daran inuu ka hayeen kaasi marka mar sharafteeda u tirinaysay sina ma kaaneega waxaan ka dareenay inay leedahay waan sixrana sababta qof aan da caafimaad qaba waxyaabahan oo kala ma yeelasho kun iska soo diriyo ee kun isha muqaal soo dirno kan halgeysa tagayo waxa maaratay قف إسكاك دير دير قفنا ما سمعين كرو قف عادي لكن قفان عادي هين والصورة قالين السمعين لكن سي إلهي خاتمة دخير هينو خاتمة حقنا الله بدبريو هو يدا الصوماليين إلهي قلبك هاو نوري